بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصد واجنا الكينا قعم فرن يا قلب سافية وايدين سودا وين عصومال وين وان ايدين سلامة عمل بجوكتان مالي مناكسن ما انت بوضوعين وحكو سابسين هاي سيدي وقبحي كراه نالوشا قفكا لرسيستاي تات كان اسلويني كقبا هرت الله ومتواي كهر انت هذا نقولي لقلين اما مركز لنولات لبضا ويكال عدكت هاي قفكا مركز بنانك كالجوكتان وحاواي ويكسهل انت هاي مركز قوري هاد لقشت مروال با وحريركين ورادو ووقت إير أصل خالتان لو حواي وي أدك تاي نتك بحدي وي أدك تاي تلوال بقو قصير هاي قف دتك نوع عزيت هادي أدوي ديست أتراهد سادت كان عن عن حيهتي حل وهلا وحل ولي هاي وانا تك بحدي نلوشيسي وانا سيد صح ده هو وان قف كاس نلوش هادي أدك سارتا وما نلوشيسي أدك أدك بحدا سيد صح ده إحساس واي لكن هذا نوح سهلا معها دتك مرك أي شيء قايم حي ومقطع إن وح أيهين وح سهلا وأسك ده معنا هاي وهذه مرك قان أتقادت يتق قف كان أتكتي كرت وحال فهم سنين قف كفكتم قوة إن أنا وكبح كرين شبقاس ما ها إن إذا عبس قرينا وقف إلهي إله وحوي وإلهي إله وحن الله هين سبحانه وتعالى إلهي مو يوح قف كرت إن قف بن آدم أتكعبسة مخروح بدنا لكن قف كفيك تبقى ساقو أوحيو قارسين عيا هير آنو أوودين وآنو كوئيري كريم إنو لهو نغلش هذي وكبحايا أيو قارسين عيا وح سهلا ماها مركان كلاي هاي ماها معن هيد إنان إيهين وح دعيكرو وح محياتي وإمباسيبول إيه ماها إنا كلا هاي ماها معن هيد وصورة قل ودعيكرتا وانت كبحيكرتا تطبضن أيانا كسو بحاي نغلش دتك نوع عصو كلينت لكن وحبيبي حين مخابل وحوال بوحاوي حوليه وحد يبيسد نرش مركض وحبرني ست تصالة وحد بحيني سا سكولك مركض هذه سي صو وحد بحيني سا صو مالعك وحد بحيني سا وقت وحد بحيني سا يعني دذال يجود يا بحيني سا صو نرش وحاوي هي وحوال بحيليه هنا مخابل ليه مرك مرك خف كاس أدرت إلى تكتك تدنا وحبدان عياد بحيني سا oo ina diyaar adu noqotid wa marka waxaan dadku dhirgelinaya aniga qofkii raw inuu ka baxo nolosha dadka noocaas ah marka ugu horeeyso horta ilaahay la kaash subhana wa taala marka aad leedahay quwad ilaahay quwad adiga ka xoog badan ama ku hor istaagi kartaa hab yaraatay ma jirto ilaahay kaash ku diyaarna u noqo diyaar u noqo in maxay heetay dagaal aad galayso waliba la dagaalamayso shaydaan bani aadan iska soo dhigay diyaar u noqon nafsiyan nafsadaada waa inay diyaar u noqotaa waxa kaaga imaanayo qofka aad noloshiisa aad ka bixaysin haado rag iyo dumar baa laga hadlay all way yani marka laga hadlay ma ahan marka diyaar u noqo waxa kaaga imaanayo waa falcelinta ay sameynayaan marka adiga aad go'aan ka gaartid ama go'aan aad ka qaadatid waxa falcelin aad u adag way falcelin dadka qaar aanay xamili karin way لين لا قفك أيك جو أنتها ملك مرك أيك جو أنتها ونفسيا على ديار أنتها وحواي دجالك إلا أنت اللي وصعنا وحول بحواي وحليهن دمعت سدة بلاو يوليهن أيا وحي يوليهن دمعت يوليهن وحول بن وحواي ودمعنا يا ودم بنتي وحواي مرك أريك لو أركو إن أنتها أما عند نقطة قف أن لودين كرين قف أن صلا بشلها قف محيهت أن وحبك ترينين قفك شرط بدنا sheekada way dhamaaneysa waqti dheer qaadato dadka qaar waqti dheer ay ku qaadaneysa sanooyin ay ku qaadaneysa adoo qofkii kala tagteen in aydan kala dhamaane in kala tagi xataa oo san dhicin dadka qaar waxa way ma sahlan inay kala tagaan waxa laga yaabaa dadka qaar inay ku nool yihiin meelaha markay dadka isguursadaan hantido kale in shirka lagu yaa laga yaabaa oo qofkaan hanti badan uu ka qaadanayo markaas kala tagtaan dadka qaar ay cabsaraayaan dadka qaar caruur ay leeyihiin maasha Allah tabaarakallah in caruurtii waxyaabo la isku handaday kamid tahay caruurtii oo kugu handaday ama kugu handadeyso oo caruurtaadi aad waayneysid aad ka cabsaneysid saas daraadeed waxa waay ma ku dhiirin kartid qofkaan inaad ka baxdid noloshiisi
saas daraadeed waxa waa waqtigu waa sii dheeraanaya. Haddana mar walba adiga go'aan aad qaadatid oo tiraahayd bis waaye waxa waaye waxaad ku sii adkeynaysaa amba aad sii tusinaysaa qofkan inuu yahay qof faashil, ayaga dad faashiliin ah waa gudahooda si ayga isku arkaan dad eber ah. Cabsi waxay ka cabsadaan inay fashilmaan, soo maxa inay eber noqdaan, wayna yihiin. Soo cabsidii isaga uu ka cabsanayo qofkii ayaa tusinaysaa markaad tiraahayd aniga ma ku rabo. Waxyaabaha ay necbiyiin waxaa ka mid ah diidmada, in ayaga la diido. Kaliya waxay jeceliin inay ayaga wax diidaan, in ayaga wax ku ciyaaraan, in ayaga wax maya dhahaan. Laakiin qofka kaleenta aanu dhihi karin ee wax maya, qofka kaleenta aanu lahayn awood uu wax ku diido, ayaga noocaas ah waa. Marka talada aan ku siinayo waxay tahay haddii ay kaa go'an tahay inaad ka baxdid nolosha dadka sumaysan, khaasatan narsiista, waa inaad diyaar noqotid. Waa in aad diyaar noqotid. Diyaar waxaa u noqonaysaa dagaal. Dagaalkaasoo ah dagaal uu kugusoo qaadayo qof aada u caqli badan, qof aada u shar badan, oo shartaas iyo caqligaas mararka qaar ay gaarsiinayaan in adiga aada soo istaagtid keligaa. Ka hor intuusan dagaalka imaan, waa qof qorsho diyaarinaya, oo qorshihiisa dhan ay ahaayeen sida adiga uu kugu baabi'in lahaa. Adigana aad daacad ahayd oo hadda aad bilaabaysid keliya inaad ka tagtid aad rabto, oo dhibaato kale aadan wadanin. Laakiin isaga qofkii kaleenta oo maxay ahayd sunta ahaa oo diyaarinaya siduu adiga eberkaaga dhigi lahaa, siduu adiga kuu baabi'in lahaa, siduu adiga waa qaar ka mid ah dadka lasoo noolaaday ee waxaa aragnaa inaanay lahayn saaxiibo, oo ku gaarsiinaya saaxiibo la'aan. Mararka qaar ehelkaaga inuu kaa qaata laga yaaba qofka sunta, ehelkaaga inuu kaa qaata ayaa laga yaaba, iska daa asxaab, isagoo u sheeko xumeynayo, isagoo dadka isku kiin diraa, mararka qaar walaalahaaga inuu kugu diraa laga yaaba, oo adiga kusoo adeegsado oo maxay ahayd ku dhaho saan maxay u yeelayaan adiga, maxaa saan u yeelaysaa. Dadka noocaaseeta iska ilaaliya, amba xaaskaaga ha ahaat, amba seegaaga ahaat, amba lamaan noloshaad la socotaan ha ahaadaan. Qof haddaad aragtid waxaa waa adii walaalahaa raba inuu idinkala dilo, qof sun ah waay, qof wanaagsan mahaan. Qof raba adii waalidka inuu idinkala dilo haddaad aragtid, qof sun ah waay, qof wanaagsan mahaan. Dadka qaar waxaad arkaysaa oo marka isla socotaan, amba guurka idinkala dhexmarayo kaleente masalan wuxuu kuleeyahay adiga maxaa u sameynay, hiblaahi may samayso, amba hebel muu sameeye, walaalkaa hebel, amba walaalkaa hebel muu sameeye, maxaa adig u sameynay. Soo waalidkii iyo walaalihii uu shaydaan waay, waa ka dhex shaqeynaya. Haddaad aragtid qof noocaas ah, marka ugu horeysa waxaa waaye wuxuu ku siinayaa digniin uu kuu digaya. Dadka narsisistaha ee la noolaaday amba waxay kuleeyihiin inta badan ee anaga ma ogaanin qofkan wuxuu na tusiyay wejigiisi malaa'igta ah, si walba ku tusinaya wejiga malaa'igta ah kahor intaanu guurka imaanin. Waxaa jiro nabal, waxaa jiro ishaarooyin, waxaa jiro tilmaamooyin uu bixinayo, digniino uu bixinayo. Laakiin markaa taa adiga qof wax jecel waa iska indha tiraysaa qofkaas qaladaadkiisa. Waxaa jiro digniino oo ku siinayo, laakiin adiga aadan u fiirsanaynaa jiro. Tusaale, markuu koor intuu kuu qaado oo jecel aan jirin kugu abuur, oo haddana iska baxaayo, oo haddana soo laabanayo, oo haddana iska baxaayo, digniin waay, waa kuu digaaya. Soo asaga isma oga, laakiin digniin uu ku siinaya. Adigana waxaa waay ma u fiirsanaysid qadartii iyo waxaa socoto meeshaan, iyo cashar barashaa kuu dhimisoo maha. Soo casharaad baranaysaa, casharaad iskuulka lagu barto, si walba iskuulka aan wax ku barano, si walba ood jaamacada aad u aadaan, si walba ood u aadaan macxadyada, casharka adiga aad u baratid, nolosha aad ku baratid uu ka qaalisan yahay, waana ka qiimo badan yahay. Waa cashar waxaa waaye adag ayuu noqonaya marka casharkii adiga aad ku sugaayo oo ay tahay inaad baratid. Marka tilmaamooyinka uu bixinayo waa iska indha tiraysaa. Waxaa leedahay maymay qofkan saan maaha, maymay qofkan waa ijecelyahay, qoftaan way ijeceshahay. Marka wuxuu soo bixiyay isaga qofkii tilmaamooyin uu soo bixiyay, laakiin adiga waa iska indha tirtay. Qalbigaaga wanaagsan, dhinacii wanaagsanaa oo keliya ayaad fiirisay, waad cudur daartay. Waxaad lahdaa bini aadankii qaldamo waay, waad marsiisay qaladkiisii. Marka ma aha qofkii inuu iska imaado. Marka imaato inaad kala tagtaan soo laaban, si fudud wax lagu kala tagaayo ma jiraan. Runta markii laga hadlayo, in runta laysku sheegan waxaa waay lagama huraan waay, mana aha inaan ku cabsi gelinayo. Quwad Ilaahay, quwad ka xoog badan ma jirto. Laakiin waa inaad diyaar aad noqotaa. Diyaar maxaa u noqonaya? Nafsiyan, jir ahaan. Mararka qaar waxa waaye garaacisa jirto soma waa ku garaacaya, hana ogolaan qof bini aadan inuu gacan ku qaado. Jooji garaacis, hadii aad ku jirtid ha u ogolaan qof ku garaacaya
inuu ku garaaco marka waa inaad diyaar noqotaa ka hor inta aadan u sheegin oo aadan dhihin waa kala tageynaa waa inaad diyaar garoobid waa inaadan u muujinin inaad ka tegi rabtid asagaba caqli u adeegsadaa qofka sharta ahaa adigana waa inaad caqligaaga aada adeegsataa iyo maskaxdaa aada adeegsataa adoon qofna ku aaminin dadka mararka qaar dadka hareerahaaga eh waxaa laga yaabaa inuu kaa qaatay oo adigana aadan ka warheynin ayaa laga yaabaa marka qofna ha ku tashanin qofna ha u sheegin marka waa inaad diyaar aad ahaataa nafsiyan waa inaad diyaar ahaataa aadan qofna u sheegin in qofkan aad ka go-aan gaartay aad furi rabtid haddii aad tahay ninkii haddii aad tahay xaaskiin aad furiin dalban rabtid waa in tartiib waxaaga aad diyaarsataa waa inaad qarsataa haddii dahab aad guriga ku yaalo hanti haddii ay ku taalo warqada muhiim kaarkaaga bankiga waxyaabaha muhiimka ku ah waa inaad qarsataa waa in aad hee qarsataa way kaa xadaayaan mararka qaar wax caadi ah waa ayaga way kaa xadaayaan waa inaad qarsataa furiinka haddii u dhaco ilaahay kaaga soo qaado amaba haddii ninkii u gabadhii furo sheekada xataa ma dhammaaneyso furiinka kadib sheeko dheeraa sii jireyso sheekadaas oo aan nihaayo lahayn ama aan dhammaad lahayn laga yaabo inay sanooyin badan ay kugu qaadato dadka qaar 5 sano dadka qaar sano dadka qaar bilooyin dadka qaar 10 sano dadka qaar waxaawaaye sheekooyinka inay kugu dheeraadaan ilaa intii noloshaada aada nooshahay inay socotaa laga yaabaa in adiga nafsiyan markaas aad diyaar aad uhaatid waayo dadka waxaa jiro dad indha ku garaadla dhega ku garaadla ayaa jiro marka kuwa dhega ku garaadlaha ay waxay maqlaan rumaysanayaan waxay maqlayaan sumcadaadi xumeed oo la fidinayo qofka kuwa wuxuu bilaabaa inuu sumcadda kaaga ciyaaro inuu ku dhaho qofkaas akhlaaq ma lahayn gabadhiina ay dhahdo ninkaas nin xun ayuu ah akhlaaq ma lahayn in sumcadaadii ay ku ciyaaraan oo kadib ay suuqa ku geliyaan marka dadkii oo indha ku garaadlaha ahaa ee dhega ku garaadlaha ahaayaan raahdee way rumaysanayaan marka waa inaad adiga aad ahaatid qof adag marka ataa qof adag ay kaa go-an tahay waxaabay dheg jalaq muu siinaysa wixii la rabo hala sheego waa la sheegay waa la dhahay waa la sheegay waa la dhahay waa la yeelay waa la waxaad noqonaysaa hadalkaaga wuxuu noqonayaa hadal aada u hirgalo oo maxay ahayd suuqa galo ayuu noqonayaa oo la buunbuuniyo waayo guruu waa jiro ayaga la shaqeeya qof waxay leeyihiin saaxiibay leeyihiin oo dacaayada ay u dhiibaanay leeyihiin hadda haddana social media sii jiro way sii adag tahay soomaha social media in lagu keena imaaneysaa mararka qaar oo sumcadda lagaa dilo qofkii adag waa ka gudbaaya qofkii diyaar u ah qofkii dhibka u kasoo batayna waxaawaaye oo aniga taagan bese iga tahay intaan ka badan aniga ma ay dhibaateyn kartid asagan waxaawaaye waa ka gudbaaya qofkii maxay ahtay oo adag waa ka gudbaaya waxaana markaad diyaar aad u tahay wax walba oo adiga aada waajahaysid markaad diyaar aad u tahay waa ka gudbaysaa ay kaa go-an tahay inaad ka gudubtid waa ka gudbaysaa waayo wax walba waxay leeyihiin waqti waa la wadwadaayaa waqti kadib way dhammaanayaan marka diyaar inaad ahaatid waa kow diyaar ahaw markaad diyaar aada noqonaysid waa inaadan qofna aadan aaminin in qofkaa noloshaada aad ka saari rabtid aadan u sheegin qofna dadka ku dhow xitaa waa inta badan dadka ku dhow waxaa inuu qaato qofkii amay qaatay badan tahay qofna adiga aamin qofna ha ku kalsoonaan diyaar u noqo waxaaga tartiib tartiib alele markaad soo diyaarsatid ani adiga bas waay markaas dheh markaad kala tagtaan kadibna xarbiyaa bilaabanayo xarbigaaseeta oo haddii caruur idin dhexeyso in caruurtii aada isku dagaalaysaan caruurta anaa qaadanayo iyo anaa qaadanayo in isjiijiid uu soconaa isjiijiid asaga qofka noocaas waay in lasdeema la rabomaho in lasjiijiido in waxaa la rabaa adiga aad tiraahd aniga qofkaa maxaa i baray weli xataa adaan kala tagnay waa isla soconaynaa miya inay ku gaarsiiyaan waa ayga marka isjiijiid furinka kadib xataa waxaawaaye cidoodaa soconaysa dacwaa soconaysa dagaalaa soconaayo dagaalka ugu weyn oo adiga soconaayo waxaawaaye in sumcadda lagaa dilo kaasi waxay ku yihiin maasha allah ee aada ugu fiican yihiin ayga marka kaasna waxaawaaye nafsiin diyaar inaad usii ahaatid waayo oo waxa adiga ku sugaa inaad ogaatid oo diyaar aad u noqotid maaha sheekada aniga qofkan waa kala dhammaanay bis waay maya xarbiga amba dagaalka mararka qaar wuu dheeraanayaa marka nafsadaadii waa in ay diyaar noqotaa aad heshid qof kuu dhow oo garab ku siiyo qof kuu dhow oo aad maxay ahayd aad u sheekeysid oo wixii adiga aad ku garsoon tahay sida hooyada oo kale walaashaa oo kaleenta
aabaha oo kale hadii wiilaha tahay walaalka oo kale hadii qof aaweysid waxaawaaye aadan qofna ku kalsoonaanin. Mararka qaar dadka kalsoonida ka dhunta video kasoo sameynaya marka ay kasoo baxaan dadka nolosheeda hada horena ugu soo sameeyey ma qeyb kalena waa kasoo sameynaa oo muhiim ah marka ay kasoo baxaan nolosha dadka sumaysan dadkana maxay noqdaan dad noocee ah ayay noqdaan marka in kalsoonida ay kaa dhamaanayso kalsoonida oo qofna aadan siineynin markaasoo kaleeta waxaawaaye qor qalin iyo warqad soo qaado wuxuu qofkii kugu sameyn jirtay ama kugu sameyn jiray qor gub amba jexjex qashin qofka gee wax walba adiga ku xusuusinaya qofkaas waxaawaaye ilaa xad oo muuqdo maadi oo kaleenta ka takhallus iska dhameeya laakiin xusuustii maskaxda tan ugu muhiimsan taas waa si walba waxa banaanka aad u dhameysid maskaxdaada inaadan kusii heysanin taasaa muhiime amba aad cajalad duubtid aad hadashid aada iska bixisid wixii aad maxay naftaadan aada raali gelin aada siisid muhiim waay oo haddii aadan qofna aaminaynin mararka qaar ee qofka waxaa kalsooni dara ku dhaceyso oo noloshaas kasoo baxo waana ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan video waxay intaa kulmi doona waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jaa